الرس إلا هذا كوميشن كلي وحوش شجع دور شم دسيني تهيت مدحتوه ده أصغر بدايكم دين مال كستا مدايا يهوجان كي سوحى لفري سنة ينتدك شعبك لأنه أنا جو شعبك إنه مثلا ديمقراطية دا يو عضين بيهيد أفتي بيهيد قرن قدوميها ورسياسات كمدايا أقويها عثمان محمد بدماح وهو اليوم قدومك عينك وبعد ورسياسات كاسي أحمد عاتي وربانيته كلها اللي حروت الجودة مجال هركيسا يا واحد كترين عليين نتيجة ما أنت شالت طلع صوص عرتي جودة دا كلا صارست حساب تغرق تا صوص عرتي سقال كور إلا ترتمي دونا دور شدا ورده صدح حسب قرن دمية بدماح يا واحد مهل علي جودة هم بشعب يقال لحد قبل السمال لان خدا كان يسقوا الشيء إن ديار يهين إنه ترتمان حسب نما قرن وحنو فرينو دريت هاجريا شرساسات كم مدايا وحنو شركة شرايد ما أنت أن كو قبلنا حرون تدحى قبل كمرو دي شاح مقالة ده هرقيسة وكل يهي ورسياسات كمدية أو قول كسوهو يهي نتيجة دي قدن بيسي كسو بحدة يقدي ده ديوان قلين تا ورفردا يأنسحين تا أصحاب تا قرنكا وحن هور تمركو أقوه الرئيسة قوشا أنو نسبين يا إلهي خالقا أيانو أقام هاد نقينا إنه سورة قليي إن آنو قوشا سي أي نور رمو ده إلهي با مهدل إلهي با كليجي مهدل وحاق كلون مهدناق يبو قادين كل إلابا آن أدريا شعب كرير سومايل لاند إن تاسو نو قبو قادين يون أقام مهدناق يو سيدي أي أقا سوقيب قلين لحد قبل برسسكي أما هبدغانكي ديمقراطية دا يو عدين بيهايد أفتي بيهايد قرن أفر إيو طبان كي أوري كتر تميي أي سيدا في عن بلادن نبت قديلا دلي أي وغا سوقيب قرن مرسد دحاد وحن أنيغو هذا الكيغا سي ويهاي مهدنق أن لكوبي كرين وقلبي كسوعتا أن أسو تشيدين يا تاغير ياشي ورسياسات كمدية شعبي غمرك أغوه الرئيسة مدية تاغير سنة إما كانت تاغير سنة أوهاقر بحي لحظة قبل هديان كبلابو تاغير ياشي أسو بحي إن أي مالين تا موچيان عدود دودة قبل كأوضل وحن ليا هاي مهدنق iyo bogaadin aan la koobin karin baan idin soo jeedinaya guulahay inuu kasoo hooyin gobolka udul waa ogeydeen waxaanu ugu xigay gobolka maroodi jeex magaalada madaxda hargeysa oo markhaati badoonta ah cidii halka isugu timi ee kumanaanka qof ahayd ee hoolka mansuur ee hoodaale isugu yimid dhamaanba deegaanka iyo gobolka maroodi jeex taageerayaasha mideeye ee buux dhaafiyay waan idin mahadnaqaya qalbigaan idin ka mahadnaqaya wanaagii iyo kalgacalkii iyo maalinta hiilka aan muujiseen waxa weey taariikhda gashay waxa ku xigtay gobolka saaxil oo nu kula kulanay farxad iyo kalgacal iyo soo dhaweyn ballaaran oo iyaguna guushii halkaan noo soo hooyay waxa ku xigtay togdheer oo ay ogeydeen wadarihii ka dhacay gobolka togdheer قلبي كان كسلام يا أقول ما حد نقيا وحنا هوجو حكت قبل كسنة قبل كي أو ياشا إنه ضد يدل بصبر إني ضد قلبي في عن أو نواح جرب حي مديهنا جوش سي قبل كي دراويش تا حنو ملاين يندر سرعات ما يهين وحا أركتين سيدا تي في دي ميديا كداوتين يعني isu soo bax ballaaran oo shacabigii wanaagsanaayee maalinta halka iyo taageerayaashii mideeyay u soo baxay cudud ballaaran oo aan la koobi karin ay muujiyeen waxaan isleeyahay cidii uu shaki kaga jiray gobolada bariga ee saddexda ah ee gobolka togdheer gobolka sanaag gobolka sool
inuu tuhmiyay inay nabadgelyo darro ka jirto in aan dimuqraadiyadu ku hana qaadayn waxaan halkan annagoo ilaahay la hortageyna aanu ka marag furaynaa in shacbigaasi uu yahay shacbi nabadda jecel shacbi wanaagsan qalbi fiican isu soo baxoodu si aad iyo aad u ballaaran oo nabadii ku dheehan tahay oo kalgacal ku dheehanyaba isugu soo baxeen marka way beenowday ciddii inuun shakigu kaga jiray inay halkaasi ka duwantay gobollada kale soomaaliland lixdeeda gobol waanu soo marray tuulo tuulaanu soo marray gobolka sanaag waxaanu soo marray tuulooyin badan uu ka mid yahay yuufle ceelaf weyngar adag gobolka laascaanood waxaanu ka soo bilownay ari cadeeye igori halkaasaanu soo marray caynabo oog meel kasta mideeya iyo hoggaankiisa waxay la fadhiisanayeen dadka shacabka ah leannu annagu shacabkaanu matalaa waxaanu matalaa dadka qarankan u dhashay ee shacbiga somaliland tuulo kasta baahiyahoodaanu ka wareysanaynay waxaan halkan doonayaa inaan mid ka sheego oo ah farxad badan baanu kala kulannay laakiinse xanuunna waanu kala kulannay baahiyo badan ayaa bulshada iyo lixda gobolba meeshaan tagnaba aanu ku aragnay waana kuwa nagu kalifay in aanu annagu hoggaankayagu iyo siyaasadayada iyo mabaadiida iyo tiirarka uu mideeya ku dhisan yahay noqoto adeeg umaanaan soo bixin inaanu mansab ama manfac ama aanu dad xukunno waxaanu u soo baxnay oo aanu haddaanu ururkayagu aan ilaahay uu na gaadhsiiyo hoggaanka dalka higsiga aanu higsanayno in aanu ummaddayada u adeegno mar labaad iyo mar saddexaad ayaan taageerayaashii mideeye aan u mahadnaqayaa waxaana nagu bashaaraynayaa in imika aynu galay wejigii ugu dambeeyey ee xisbinimada oo tartankii ururadii axsaabtu la muddayn doono waxaanan ilaahay ka rajaynayaa lixdaa gobol ee aanu soo marray shacabkiina taageeray ee sida sharafta leh ee ehelnimada ee ay rajadoodu ahayd in ay helaan isbeddel aragti fog oo dalkan baahiyihiisa kala duwan ee bulshadu ay leedahay ee ka dhaqaale ay kaabi doonaan ee ay nagu kalsoonaadeen nagu aamineen annaguna aanu waajibkayga gudan doonno waxaa halkan kaloon ka sheegayaa in ay baahiyaha jira ee dalkan ka jira ay ballaarantay siyaasad qeexan aanu ka leenahay oo aqoon iyo waayo aragnimo iyo xirfad ku dhisan oo u baahan in la siiyo priority-ga ama ay noqoto ta ugu horreysa ee waxqabadka ugu horreeya ee dalkani u baahan yahay waxa aan ku soo koobayaa hadalkayga mahadnaq aan horta u dirayo dhammaan ciddii nagu taakulaysay dariiqan dheer iyo jidkan dheereenu u soo marray inaanu guushan ku soo hoyno waxaa had iyo goor ilaahay wuxuu ina faray inaynu dadka u mahadnaqno man laa yashkuru naas laa yashkuru llaah waxa aan halkan doonayaa inaan u mahadnaqo oon bogaadiyo guddiga diiwaangelinta guddidaasoo runtii aan anigu aaminsanay shakhsiyan in ay ahaayeen niman ku shaqaynaya wax la yidhaahdo siyaasad iyo nidaam ama procedures iyo processes weliba dhowrsan oo ethical ah tacab adag bayna soo mariyeen nimanka tacabka adag na soo mariyey dee u malayn maayo anigu fikraddayda gaarkaabaan ka hadlayaa in xumaani ka iman karto way waxyaaba badan boo oo ay criteria adag oo lagu kala baxayo ayaanu la kulannay iyaga waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin hawshii aad noo fududayseen ee processkii adkaa ee ma garanaysa aanu u arkaynay in dee wax adagoo dee lagama bixi karayn ay tahay
هذا نوحن وارجنا إن جوشا النسو هنا كم إذا هيدن ما دام السيستمز كي ينظام كي أتكا ستريت كها نمرسين أدبان وين كم هاد نقينا وحكلو أن وما هاد نقينا مدحوينها جمهورية سومايلاند مدن موسى بيح عبدي أو إلى ليها كوادي دستور كي يحرر كي يشروع ضد ذلك ويسجنوا مركز تبع إن أها إلى ليه وهي ليا أو حد قدب إن شروع ضي يحرر كأن لو حد قدبين وحن كلو نو ما هاد نقينا قلها وكلا ذا أو يجنوا هبكي بروسس كي ديوان جلنتا يجود ذا يكوي كوميشن كإلكشن كإنت بقى نسحيي وحن أم هاد نقينا هاي ذا كرسور كا ومركز تبع إلى ليه دورة إن شرع يقول نقدو وكسر هي قفقة إن وحى أن شعلهاي إنن كسوق بجبيو فرين أن أدريو تاجرياشة والسياسات كم بداية اللي حد قبل ديوان جلنتي أي بلاب ميسا وحى إنه رن إن أينو إمك إسأباب له أنتي أن هر إسوا ديوان جلين أنتي أن هر وهايسن أقنصك على الشدة أما قعدين تا إنه يدق دق يسود ديوان قليان وحن نصوصة من دوننا قرشة أن نكو قاري نقو بلدا أو أن نكو قوبابين إنه ددكو إنه أرن كا فلان أو يسود دق دقو وقاقا تنفعل آد يا آد باقو مهد سنتين وحن كلون هم بليين يا إنتانين إلوبين دمان سقال كي أرور صوبحي جهود كا أدق موچيي ولا اللذي يغن هم بليين صوت ديريا shanti urure aan soo bixinno waan hambalyeynayaa nimankaasi dadaal adag ayay muujiyeen guuldaradu ma aha marka aad hadafkaaga gaadhi weydo guuldaradu waxa weeye waa marka aanad dadaal labaad aanu kugu hadin gudoomiye badmaax sidaan la soconno komishanka doorashooyinka ayaa hadda soo gudubteen in inuu qabto doorashada ururada xisaabta urus ilaa hadda komishanku kali waxa uu sheegay doorashada mudaysanayd tahay madaxtooyada oo 9000 ku mudayeen doorashadan adoonisan ee urada goor ma la qabanayaa se ma mudaysna somaha een wa su'aal fiican luqmaan oo horta runtii habraaca imka sidii ay ku soo gabagabowday een kala saarista uradu nidaam baa loo maray nidaamka golaha wakiilada ayaa xeer ahaan u ansixiyay gudiga diiwaan gelinta processki iyo procedureski ba isticmaaleen ay ku dhaqmeen tiina maanta waa taa dhalisay in ururadii ay 9 urur soo baxaan waxaan noqotay face-ka ama wajiga labaad taa waxaanu hadda u gudubnay oo aanu la shaqeyn doonaa election commission kan nimanka loo yaqaan ama guddiga doorashada oo iyaguna sharciyan loo ansixiyay xeer bay leeyihiin waxaan u maleynayaa inuu yahay 19 xeer 14 ka wax bedeli doonaa xeerka 91 iyagaanu uga fadhinaa in ay wixii ma garanaysaa waajibka ku ahaa nimanka guddiga diiwaangelinta waajibkoodu way dhameysteen dalka waxay ka hirgeliyeen dimuqraadiyad transparenta oo shafaafiyad leh oo aan murun ku jirin xeerarkiina way raaceen iyaga nimanka guddiga commissionka electionka waxa looga fadhiyaa inay si dhaqsaa u soo bandhigaan sidii ay hawsha ururada iyo xisaabta tartankooda ay u bilaabi lahaayeen waxaan u maleynayaa diiwaan gelinta ka horreysa laakiinse ka hor dhacmayno waa niman aqoon lagu soo xushay sidaan isleeyahay oo waa la ansixiyay kalsooni waan ku qabnaa nimankaasi inay sidii sharcigu iyo waajibku ka sarra ay gudan doonaan marka iyagaynu ka warsugeyna ka hor dhacmayno horta waxa weeye anuu dafariin gaara axsaabta u dirmaayo waa niman xisbiyaal dee qaran dee ixtiraamna way naga mudan yihiin dee waxa weeye sida sharcigu dhigayo ee xeerarku ay dhigayaan tartan un baa dee naga dhexeeya yaa tartankaasina dee waxaan u maleynayaa in uu tartan xalaal yahay waayo waxa weeye lama dhaafi karo nimankan qarbiga waxay yidhaahdeen the law is above everybody waxa weey qaanuunka qof kasta ka sarreeya waxa qaanuunku qeexayo sharciguna qeexayo xeerkuna qeexayo iyo dastuurku baa inba lagu dhaqmayaa waxaanan insha Allah ka rajaynayaa inaan khilaaf ka iman
oo tartanka hadda aanu galay 14 koorur mid la mid la gali doono annaguna aanu diyaar u nahay hadii aanan ritoola kasban inaanu albaabka ka baxno hadii aanu helana la noo hibeeyo marka waxa uu dumuraadiyada dhaqankeeda caynkaasa qof guul dareysta ma jiro waa tijaabo marka hadee waxaan rajaynaa waxaan u nahay marka 1913 in deel tartam saliima oo fiican la galo wallaahi waa su'aal aad u fiican horta markastaba anagu waxaan u taaginay mideynta shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waa iga kaftanada mideynta siyaasadda weli horta awoodda maanaan tijaabin laakiinse mideynta siyaasaddu dee siyaasiyiintuna shacabka ka mid yihiin marka aan waxaan isleeyahay ha ku cibro qaataan leanno anagu gobol kastoonu tagno shacabka ayaanu soo bixiyay anigu waa arkaysaano hareerahayga siyaasiyiintu waa weyne ma joogaan waxa weeye nin keligii iyo hoggaankiisuba ay risaalad shacabka Soomaaliland u wadeen baanu hayn risaaladii way aflaada ha lagu cibro qaato soo maad gale leanno waxa weeye dad baa waxay had iyo goor hareerahooda iyo hortoodaba ka muuqata siyaasiyiin waaweyn annagu waxa weeye shacbigaanu toos ula hadlay shacbigaana gargaaray imkana shacbiga ayaanu toos ula hadlaynaa laanu anagu adeegayaal baan nahay ilaahay baanu la kaashanaynaa tareenkaygu mid istaagaya maaha shacbiga ayaanu la kaashan doonaa shacbiga ayaanu marti uga nahay lixda gobolba iyaga noo soo baxay oo si mugle oo ballaaran oo taariikhda gashay nagu taageeray marka waxa weeye siyaasigaan waxaan leeyahay war waxa weeye sharci baa inoo dhexeeya waanu ugu baaqaynaa imika iyo mar labaadba furinta keliya aan u dareynaa waxa weeye aynu sharci dhexaynoo noqdo wallaahi horta marka aad wax aaminsan tahay waxaanu ku bilownay kalsooni naftayada ah ilaahay baanu horta la kaashanay soo maad gal markaad himmad gelayso siyaasi ama aad doonayso inaad hawl u dhaqaaqdid in aad ka midho dhalisid horta waa inay kalsooni naftii ku timaadaa annagaa is-aaminay marka ugu horreysa haddaanaan is-aaminin maanaan gaadhnayn heerka aaminaaddii iyo kalsoonidii aanu isa siinay eenu ilaahayna la kaashanay ayaa noo keentay in aanu shacbi badan aanu kasbanno waana yacnii mucjiso maaha leanna waxa weeye baahiyihii shacbiga un baanu annagu la dareennay waxaanu dareemaynaa waxa weeye xanuunka dadka shacbiga soo maad gara imika waxaan ugu baaqayaa dhammaan in khilaafkan siyaasiga ah ma garanaysaa jiitamaya inta laga baxo waxa in haysta oo aan halkan doonaya in ka sheego waddankan xumad baa ku baahday aada u xun oo aada u liidata dadkeena cusbitaalada jiifaan inaynu ka hadalo oynu qorsho u samayno sidii dadkeena loogu badbaadin lahaa emergency-ga in haysta inaynu ku noqono suuqii waaheen maxaa laga qabtay dalkii dadkii xoolahoodu kaga gubteen national issues baa la rabaa in laga hadlo sidii sicir bararka loo khafiifin lahaa waxa weeye anu waxay la tahay in ajendaha ama platformka Soomaaliland siyaasadeedu ay noqoto maxaa naaqusi laga ah oo inoo yaallo in wax ka qaban karaa laakiinse gorgortan siyaasadeed iyo khilaaf siyaasadeed dee waxa weeye sharcigunba ayunba daweyn kara laakiinse waxaan markastaba aaminsanahay Soomaaliland waxay ku caano maashay in ay had iyo goor iyagoo khilaaf jiro haddana khilaafkaasi ku dhammaado wanaag walaalnimo iyo isfahan marka taana waan ku ducaynaynaa waxaa markan taageerayaashii iyo shacbigii u hagar baxay ur siyaasadeed ka mideeyay inay guushan gaadhaan iigu xigtaa hawl wadeenadii mas-uuliyiintii lixda gobol hadday aan ku bilaabay guddoomiyaashoodii ku-xigeenadii xoghayayaashoodii intaba waxay muujiyeen dadaal iyo effort iyo juhud aad iyo aad ammaantooda iyo bogaadintooda iyagu ay leeyihiin keligood habeen iyo leyl bay habeen iyo maalin bay usoo jeedeen waxa guddoomiyaha ahaan aan usoo gudbinayaa mahadnaaq kal iyo laaba waxaan leeyahay waa guulaysateen maydaan tacab khasaarin maantana waxaynu wejigii labaad galay in intaa inkan ballaadhanba aynu ku dhaqaaqno hawsheeda aada baa u mahadsan tihiin
aad baa u mahadsantiin gudoomiyaha xinka koobaad ee ursaasad ka mid ah ayaa isaguna yiri mahad ilaahay baa iska leh waxaan halka kan runtii wixii war ahaa iyo ujeedadii shir aan u qabanay gudoomiyaha dhameeyay anigu xoogaa waxaan ku darayaa laba kelmadood mid waxa weeye dhammaan taageerayaashii gobollada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland inaannu halkan hambalyo uga jeedino oo aanu nidhaahno codkiinnii waa ka aad daawateen ee uu midaya ku soo baxay waadna mahadsan tihiin hawlina ma dhowa hawlina ma dhowa diiwaangelintii baa ku xigta oo la gelaya isdiiwaangeliya wixii aan isdiiwaangelinlo codkiinnana waa ka aanu doonayno inaannu talada dalka kaga mid noqono taasu waa iga fariin talabaad ururka mideeye ee gudoomiyuhu ka waramay run ahaantii annagu shacabkaanu dareen la dareennahay shacabkaanu la nahay dareen shacabkaanu intaa dhex maraynay waxaanu ognahay xoogo fara badan oo xanuun iyo jacayl iyo farxad la intaba leh xoogaal baanu ka nahay waanu ognahay insha allahu tacaala waxaanu hadda gacanta ku haynaa barnaamijkii uu ururka siyaasadeedka mideeye uu u soo bandhigi lahaa shacabka reer Soomaaliland si ay ugu doortaan mustaqbalka inuu talada dalka hogaamiyo ayaanu soo bandhigi doonaa insha allah isaga oo faahfaahsan oo transparency ah waadna arki doontaan waxaana leeyahay insha allah waad ku farxi doontaan marka aad daawataan ama aad dhegaysataan barnaamijkayga insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa reer Soomaaliland oo dhan luqmaan maxamed faarax iyo sham mm tv hargeysa ha u ogolaanin internet daciifayna hoos u dhigo ganacsigaaga maanta hel fiberka waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn garaac 818 si aad u heshid